أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طوضي الملك سدولو دعالي كجوكتان ومركالي ايرو تي في يبرمشي ديني أن هلقا من كجوكسو تبينيني ما أنت وحن أبا قالي دونا ما أنت دافر دونا برمشي أن أغم وعدلني سيفتي كعانك يا صوفي وحن قالي دونا ما أنت ويهي دولدي كعانك يا صوماليا يو أرميه كجدانا وحن قالي دونا وبرمشي أن تحنو نقوم دونا إن شاء الله arrimo badan oo ku gadaaman dawladda kacaanka oo ahayd dawlad aad u awood badan oo runtii aad u gardaansay in badan oo umada Soomaaliyeed wax qabad badan oo lagu xasuustana wili maanta ay ka sii dhex guuxayaan maanka umada Soomaaliyeed barnaamijkeena waxa inoogu martay oo inta badan eelad qaada dhiga arrimaha noocana Dr. Cabdiqaadir Muude Cabdi oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed waya aragno oo ah lana soo shaqeeyay dawladihii hore ee Soomaaliya wax badan uu soo joogay Cabdiqaadir sidoo kale waa bara sare oo runtii wax badan bulshada Soomaaliyeed ama kaalin weyn ugu jira imika wuxuu ku sugan yahay dalka Norway mudane ku soo dhawow Aero TV waa ku dhawahay Aero TV aad iyo aad baan u mahadsantahay waa hagaag barnaamijka aan u magdalnay safety kacaanka yaa soo feeyay xilliyada aanu maanta doonayna inaan ka soo bilowno waa xilliga ugu adkaa uu kacaanka uu awoodda lahaa run ahaantii shuruucdii ugu adkaana la baasgareeyay ama la hagaajiyay bal marka koowaad waxaan rabaa inaan maanta aan ka hadalno xabsigii dhexe ku yaalay San Jeclaa magaalada Muqdisho bal muuqaalka guud xabsigaasi sidoo u sameysnaa yaa dhisay dawladda kacaanka dhistay miyuu ka sii horeeyay bal anaga iyo daayarta nala wadaag soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim salaam ka bacdi waxaan salaam guud horta u dirayaa ummadda Soomaaliyeed يا أركيسا إمام مخلصا هدي أن سؤال شاذاس سكوبان آغة جواب حبسي قد حي وحوكا كوبنا حبسي قد دمر كاللو بحرو قيب كالو اللي يراه لبيامونت روكتا عافماتك حبسي قد حدي سكويالي waxu kala xabsiga laha maktabad ku dhaxta ee buugta laga akhristo waxa kala xabsiga u laha goob shaqo ee wax soo saar leh marka xabsiga aanu sida u qaybsana u kala saarno xabsiga dhexe qaybta maxabiista waxa madax ka ahaa nin la oran jiray inuu nool yahay inuu dhinta war uma hayo Cabdi Dhuxul xabsiga guudna waxaa tushoo dhan ka xukumi jiray nin la oran jiray asna inuu dhinta inuu nool yahay war uma hayo Axmed Xuseen Daafeedo dhanka Biyamontana waxaa asagana madax u ahaa nin la oran jiray Xasan Jidha war uma hayo inuu nool yahay in kale horta xabsiga sidiisaba intaas oo ka koobnaa waxaa kaloo jirtay qeyb marka maxbuuska la soo xiro feel baa loo sameeyay jiray feel buula waxaa kaloo jirtay qeyb kale ee dhigaal ah ee haddii uu maxbuuska lacag la soo galo ama wax qiimo leh meel loo dhigaa jirtay oo nidaamsan ayaadoona maalinta uu baxayo ama haddii tii rabbi u timaad dadkiisa wixii markaasi loo yeelay la siiyo guud ahaan xabsiga horta intaas ayuu ka koobnaa wayahay qaybta aad ku sheegtay Piemonte miyaa tarjumaysay Piemonte Piemonte waa af talyaani maxay ka dhigan tahay waxa weeyaan dad adigu waxaan u maleynayaa in loogu magac daray dulka waxa wadanka waxa ka xukumay jiray talyaani nin magaciisa inuu lahaaba u maleynay okay inuu lahaa way wuxuu xigay dhanka badda way xabsiga marka ma talyaaniga dhisay gabigiisa xabsiga ha talyaaniga dhisay oo dadkii leegada ama wax allaale wixii adigu xukunkooda ka soo horjeeday waa meesha lagu xukumi jiray ama lagu xiri jiray waa xabsi qadiimo ahaa الحبس كان لنا بما بيجري مختشى كما بيجري كاسا لغو
ayaa jiray inkastoo markii dambe la sameeyay xabsi kale dhanka afgooy xaggiisa laga sameeyay oo la oran jiray asagana Lantabur waad maadsan tahay dadkii aad markaa ku wada xirneydeen xabsiga yaa ka mid ahaa maxayse ahayd sababta aad xabsiga markaa ugu jirteen xabsiga horta dad badan ay kala nooca ama kala darajale ayaa ku xidhnaa waagaas haddii aan hal iyo laba ka idhaahdo dadki sooma koobi kareen waa tiro badnaayeen waxaa ka mid ahaa adigu rag waxaa ku jiray xataa wasiirha ahaa director generaalaa ku jiray dad iska karaaniyaal ahaa niman waxaa ku jiray magaciisiya haddii alle kuu roon yahay iyaguna ahaa xaakimiin garsoorayaal ahaa dadka waxaa ka mid ahaa xaaji faarax cali cumar maxamed cali dacar nin la oran jiray markeese cali cabdulaahi ibraahim cali heeje waxaa ku jiray xaaji afridhood nin la oran jiray bootaan baa isna ka mid ahaa maxamed abuukar aboti waxaa ku jiray oo kale nin la oran jiray isna wasiir ahaabaan u malayno dhulcun la oran jiray xasan cumar cami ayaa ku jiray adugu dadka ma yareen xabsiga ku jiray aad bay u tiro badnaayeen yaa inkastoo aan hadda dusha ka wada xasuusanin laakiin dad noocaasa ayaa ku jiray waya marka dadkaasi waxay ahaayeen wasiiro iyo saad sheegtay dad darajooyin kala gedisan ama siyaabo kala duwan loo soo xiray bay ahaayeen dadkaasi waxay ahaayeen dadna siyaasad baa loo soo xiray intii wasiire iyo wax ahaa dadna waxaa loo soo xiray adugu waxaa jiray sharci kasoo soo baxay 70-kii iyo goole ahayd ma xasuusteen ee la oran jiray sharciga 54-aad oo qof allaale qofkii la doonay lasoo xiri karay isagoo maxkamad aan lasoo istaajinin 3 bilood buu xabsiga ku qaadanaya bacdi 3 biloodna waa lasii daynaya emergency la oran jiray si degdega ayaa qof allaale qofkii laga shakiyay ama qofkii la doonaya la rabay in la xiro dadka kalena waxay ahaayeen adigu xoolo dadweyne wax lagu soo xiray dadkii qaar layska soo nabtay oo la yiraahdo lacag laaluusha iga qaateen oo maxkamadaha dadkii ka shaqaynayay oo kale adugu dadkii waa tiro badnaayeen oo de siyaalo kala duwan baa dadka loo soo xareeyey oo qof walbaba in laga faa'iidaysto ama qofkii magac lahaa amaba jiri maalintaasi een baa loo yeelay sida shacibka loo kiciyo ama loo tuso in xoolahooda ama dalkii ama magaciisii yaa si kale loo isticmaali jiray okay xilligaa markaa waa xilligii kacaanka uu bilowday 1960-kii wixii loo soo gaaro oo ay ka horreysay dowladdii shacabka ahayd ee ka horreysay marka aad leedahay dadweynahan la kiciyaa la doonayaa maxay tahay ujeeddada dadweynaha loo kicinayo ujeeddada waxa weeyaan dadka horta lama aqoonin wax la yidhaahdo inqilaab wax la yidhaahdo ama kacaan dadki waxay dowlad bay kusoo jireen electionmaa dhacay waxyaalaha wax electionkiiba intaasoo xisbi baa la sameeyey oo markii hore aan jirin ku shubashaa jirtay waxyaalo badan oo ayaa dhacay madaxweynihii oo yaa la dilay waxyaalo badan baa isbiirsaday marka inqilaabkii marka uu dhacay dadkii caleemay u ruxeen oo waxaa la yidhi wax fiican bay u wada moodeen runtii waayo wax la yaqaani ma ahayn oo dadkii waxaa loo sheegay dee marka sida loo helo waxa inqilaabka loo sameeyey inay xaqiiq ahayd dadkii waa in la tuso dadkii wax ahaa shalay ninkii xafiis fadiyey ninkii wasiir ahaa ninkii madax ahaa waa in la tuso nin xun inuu ahaa marka waxaa la helayay dad badan ee kacaanka markaa madaxa urlo ama hoos u jeesta marka sababtaas ayay ahayd kicinta aan sheegayo ma aha shacabka inay dagaal sameeyaan ama ay kacaan waxay ahaa si loo helo ay u ayidaan kacaanka inay sidai ula jaanqaadi lahaayeen kacaanka waana la jaanqaadeen runtii waana la jaanqaadeen oo si fiicanay ula jaanqaadeen waayahay waan kasii gudbi doonaa waxaad ka warantaa habdhaqankii ciidamada asluubta iyo dadkii maxabiista halkaa ku xirnaa yani habdhaqankooga ka war horta xabsiga ma ahayn meel adigu dadka lagu jirdilo xabsiga wuxuu ahaa meel maxbuuska lagu hayo
أو هاد أسلوب تيسا يوحول بابا إسبدل إنه سمايا مركي أو حبسي قد ما يستو ودد يا ماشى أكون مركا وحوها هرت سيدي سب حبسي قا مال ددك الوجر تلا ما هي وحوها مركا محابيستا إيو أيضا كأسلوب تبا وحي هاين دد إسكون ميلمي وحان دريمين حدو أسكري حتى فسح قاتو وهو أهاجري أن فصحي أن ندبده أما سفر أما ملاك على عنك صور لما يسألونه يمات هذا نحبس إذا محابيس الله شاكست مركب وحي أهيان محابيس إيو أيضا كأسلوب تبا داد آد إيا آد إسكومي المي داقن كودون وناكسن يهي محابيس نسي وناكسن أو حشمد له أو ترتيب إيا إذب إيا أسلوب له أي كلا دخم جرين نمكا أيضا كا كارك كاية إسلام مركا حتى فريمها غير كودا تدد كواسيقين تدد إسواد الله هو سيقان هبل إيه هبل إيه هبل إسعران أيو فريمها حتى غير كودا أغسوك يا أغسوك تبي جرين مركا تدد نوع سيحايا سفعل ممحابيس مالا أوران كرا تدد كا عيدا مدي حلقة تشوغي وحيا هاي تدد توبران ولنا عايق قدو دو asluubta iyo xaq iyo xuquuqda muwaadinka maxabiista uu leeyahay garanayo oo isna aan sida kuwa maanta joogay qofka rabaan iska dilaya horta dadka anigu intaan arkay ama dadka madaxda ka ahaa ee xabsiga maamulay waxay ahaayeen dad aqoon leh tababaran marka aan ka hadalno dadka sare aan ka hadlaya laakiin askarta hoose wixii yaqaaneen sida maxbuuska loo ya meel loogu xiro marka meel lageeyo wax noocaas ay qaanay laakiin askarta badanaa ee ciidanka asluubta aqoon sidaas waagaas ma aysan lahayn laakiin markii dambe ciidan kale oo aqoon leh ayaa la dhisay marka waxay ahaayeen dad u tababaran maxbuuska in ay meeshaasi si nabad ah asluub la kala dambeyn la ugu hayaan marka ay u tababarnaayeen aad baad ma soo tahay ee loo xabsi waxaa jiray xabsiga caruurta la yiraahdo ya kaas carcere minorene caruurta da'da yar lagu xiran oo ay lahayd xabsigu u lahaa marka isla xabsigaas ay qaybta caruurta dhinac ku lahaa dhinac buu ku lahaa maxay marka maxay ka dhignaa caruurtaasi la soo xirayo waxay ka dhignaa caruurta hadii da'da qaangaarka uu san gaarin oo dambi galo dambeel gaar ah lagu hayaa jirtay lagu ma dari karin dadka waaweyn meesha ay ku xirin yihiin macna wax kasta dhici kara marka caruurta meel gaar ah lagu hayay dad gaar ah hayay ayaguna carcere midoneer ah loo rajir wayahay waad maasantahay qaybihii dhexe ee barnaamijkeena iyo ugu cusub aan soo gaarnay mudane waxa jira qiso ama dhacdo aad iyo aad runtii dadka Soomaaliyeed inta badan ay og yihiin dhacdadaasi waxa weeyaan rag siyaasiyiin ah oo ay ka mid ahaayeen dhamaantood la waxaanistay Caynaashe iyo Salaad Gabeere iyo Cabdiqaadir Meel oo xabsiga ku jiray sidaan taariikhda ku hayna aad ku soo gaadheen bal raggaasi iyo xiriirkiina iyo wixii lagu soo xiray dad badan oo Soomaaliyeed dhalinyaraan maanta garan karinin ragga ayaa wixii ku dhacay iyo sababta keentay dilkooga bal adoo soo koobayo soo ku soo dhawo mar kale horta waxaan nasiib u yeeshay in aan xabsiga dhexe ka shaqeeyo xafiisyadooda la shaqeeya taliyaha xabsiga Axmed Xuseen Daafido waxaa kaloona haddana nasiib u yeeshay in aan ka shaqeeyo oo magaciisa maxbuus ka shaqeeyo noqdo meesha xabsi laga maamulo Cornel Umar la yiraahdo oo ahaa coordinatorka haddana inaan la shaqeeyo oo xafiiskiisa joogo ayaa nasiib u yeeshay in xog ogaal u noqdo waxyaalo badan ama haddii noqoto warqada loo qoro agaasimaha arrimaha sharciga waaga waxaan jeclahay inuu ahaa Maxamuud Mare ee madaxtooyada warqadaha u baxaya inaan ogaado dariiqa ay meeshii marayaan marka laga soo jawaabo wax inta aan nasiibkaas ayaan u yeeshay waxa kale oo aan nasiib u yeeshay inaan qol la wadaago عبد فارح باشانة حير ألاليه قود إيه محكمة
ee asagana loo soo xiray markaasii kiiskii allah uu ka xariistay madaxweynaheenni cabdirashiid cali sharmaarke kiiskiisi oo gacanta uu ku hayay ayaa nasiib u yeeshay inaan la sheekaysto oon qol la wadaago arrintaa xataa aan wax ka ogaado. waxaa kaloo aan nasiib u yeeshay inaan qol la wadaago haddana su-aashaadii ma ilowsanin inaan qol la wadaago corneel markaa inuu ahaabaan jeclaa corneel markaasi wuxuu ahaa Cali Nuur Tarabi ya inaan asagana qol la wadaago. marka haddii aan su-aashaadi intaanan gelin, waxaa jirtay horta maxkamadda badbaadada. maxkamad baa la sameeyey oo maxkamad badbaadad la yidhaahdo ayuuda oo xukunka ay rido aan abiil laga qaada karin. marka su-aashaadii waxay ahayd ma isku soo gaadheen miya salaad gabeeri iyo habeenkaasi anigu waxaan ku xirnaa rugta caafimaadka. rugta caafimaadka waxaan qol ku wada jirnay nin la oran jiray ilaah u naxariistay uu dhintay waa maqlay dheere maxamed dheere la oran jiray dheere maxamed shariif ee garsoore maxkamada ka ahaa iyo anaa qol ku wada jirnay. qolka wuxuu ahaa laba mitir lagu dhiftay laba balaca iyo laba dhirir ah waxaa noo yeelay laba sariir waa rugta caafimaadka. halka sariir bu wuxuu adigu balaciisa wuxuu ahaa 75 mitir dhirirkana 180 sariir. qolkaas ayaanu wadaagnay aniga ninkaa odiga aniga waxaa si caadiya ii ahayd habeen kasta ama habeen dhaafba inaan akhriyo buugta yarka oo nabarka oo magaciisii jaala mundadori baa la oran jiray aftaraani marka aan ku sheego ayaan kasoo qaadi jiray maktabadda habeen kasta waa 100 iyo 300 iyo 200 iyo 100 iyo 100 bog buu ahaa habeen walbaba buugaas ayaan dhammay jiray sidaa usoo jeedo waa xabsi aan ku jirnay. habeenkan marka waxay ahayd 5-tii bisha 5-aad 1970 habeenka lasoo xiray salaad kabeeri. buug aan hadda gacanta ku hayo dhammaystir iga raba ayaan waxaa ugu magac daray habeenkii generaalada xabsiga dhexe waa la nota de generale 5-tii bisha 5-aad. qolka aan ku jirnay ayaa nalagu furay goor sikdhaxa marka dadka maxaabiista askarta maxaabiistana waxay dabeecad u leeyihiin marka albaabka lagugu furayo shankarta waxaa lagu maqashiinaya furayaasha waa waxyaala cabsigelin ah iyo magaciisiya albaabka marka lagugu xireeyana si xoog leh ayaa loo dharbaaca sideedaba qab inaad xiran tahay si aad ku garatay. maftaaxi baa maqlay dheere markaa wuu hurday aniga waa soo jeeday. albaabka marka lagu furay waxaa markaasi nin isbatoora aan u malaynaya oo baarakaduuta la oranayay ayaa nagu furay. markuu furay yidhi alaabtiina qaata oo socda. waxaan aadeynaa waa goor dambe meel aan baxayna maleh haddiina la sii daayay beri subaxaan baxaynaa anigu afti ayaan sidaasaan ir meel aan aadna mahayn dheeraa wuxuu yidhi mar haddiiba nala sii daayay waa baxayna maxaa warkaasi aad leedahay. odayga markaa wuxuu ogaaday ya inuu qaldan yahay markaas yuri maya wixii aad leedihiin qolka kale soo baxa qol kale aad ku wareegeysan wuu naxsan yahay oo xafiiska ofiisa matriculo oo xafiiska galalka iyo kulli ayaa waxaa lagu hayaa markaas caynaashe cabduqaadir dheer iyo nin la oran jiray xuseen geni isagaaba wareersan bu garaadala magalaysa qolkii baana laga saaray qol kalaan tagnay qolkaas nala geynaya marka habeenkaasi habeen cajaayiba ahayd waxaa ku xirnaa qolo kale oo ayaguna cuntada intay ka soomeen maxaabiista ahaa naga mid ahaa ee calool bax ku dhacay markaasa waxaa la keenay meesha isbitaalka aan ku jirno. goor dambe ayaa waxaan aragnay
كو حل سوق الشيء صلاة قبل مال تأخذ يلا كفير سنين صلاة ما هي نن كرجي سلة السوق حريص إذا عارقني سروال مدو شار حط سعادي هو لبسنا نركع عادي وهاستي لبس ملتري وحمايس ولا ولا دافي وحلقي قل كي أنا جي دار أنا كجرني بالبحر وحيركب بعدي هيناش على السوقش عيناش معاوس سعادي معاوس بوهاستي يشار يكل سيدة نقول جيس لك السوق حري أيوة واقع نيو هرت دباتك استمر كده عدو ضد بفائدة أطاه خل كلا وحلقي عبد القادر ديل ما أنا أعرف مركي دبانو لوش يعني كاسو يعني الجويري كل كي واحد لقى صوص ساري أو أندت كله تسجدي مركي غيره نيلو أريجري إنا قوي إيه علين المنور ترى المنور تربي أو أيقنا مدحرنا أو أندت كله تسجدي نينا كابتن إنه قام ملينيا نينا كورنيل يجنه وهو عام مركي يقول سياسة بوحناين أيقونا وحناين كعانتي وحناين اوكي هاي ميليتري جاي هاي يا لا بلا اي دب كاستبا تدب فائده ويا هدنا خساره وي ايغو ان دد كبل غسو دحدري جنبا هبين كنا لو غسو دحدري انا اوكي marka horta habeen bisha shanti ayay ahad habeenka qoladaani xabsiga la keenay ni walbana qol gaar ah lagii qolalkaana waxa lagu magac diri jiray sida qol kadeed bay ahaayeen waa laba meter iyo barbeeb ahayeen laba meter waxa loo sameeyay marka ciidan gaar u ah ayagu gaarka ah waxana lagu xiray meesha rugta caafimaadka ay ku xirnaayeen aan way yahay aan barnaamijkan oo runtii barnaamij aad u dheer ah oo waqti badan aan insha Allah dambana ka sii hadli doono adoo soo koobayo مرحومين تاسي ملكا قولمو بالله دي حرير كينا انت دمبا قيمهن دمبا ينفسي وان دون ان شاء الله وحير هاد آن كود دارو ورطا وحا كالوان نصيبو يا شي انو سفي عان اقوار رمو انو انقلاب كاجري انو سنجري جنرال احمد محمود عدد واسنا جنرها قروينة aya asna nasiib waxaan u yeeshay habeenkii inaan la soo jeedo kamaal aan la soo dhaxay habeenkii uu dhab u soo jeedi jiray maalintina waa saaxad jiray inkastoo xabsiga aan ku wada jiray ninkaasi wuxuu ahaa janab buu ahaa sanad qoladii qoladii inqilaabka wax ka ridib ku jiray markii habeenkii subaxdii la tooga doono saddexdii bisha toddobaad inay ahaadaan u maleeynaa 1972 salaad ilaahu naxariistii aynaashi salaad kabeer iyo waxa la Cabdi Qadir dheel kitaabkii uu wax ku aqrisanay kitaabka Qur'aanka ee muraayada oo kala hadda ugu jiro kala wuxuu u dhaafay Ahmed Mahmud Cadde ayaa loo keenay subaxdii la toogtay ayadoo mar ku tooban ayaa Ahmed Mahmud Cadde loo keenay waxay ahayd dardaaran baan u maleeyay marka anigu nasiib waxaan u yeeshay ina odega asinka odega ahmed mahmud la sheekesto ee warramo ee waxyaala badan oo jira oo kaanka ku saabsan ama meelo badan oo aan xogtoodi hadii maanta aan ka warramo Soomaaliya baan u nahay waan sunaqaan waxa dhici kartay inay dad kale dhibaato u geystaan waxa jirtay inqilaabkii in yar hadda aan ka sheego dad badan baa si qalada aga sheekeyo aan maqla media ku jiro ama magaciisa xaqiiqdi aan ka hadlin laakiin mala awal ay ka tahay laakiin xaqiiqdi wax jiray ahaayeen hadii uu fashalmo inqilaabka shanta bisha shanaad waxa balan aybo aha a ebo aha balan b ba jiray shan iyo toban kanbe in haddana balan b la sameeyo waxna macna gaar ah waadii de mar hadii loo baahdo ama buugeegaasan sheekay doonaa hadii aan jira insha Allah barnaamijkan waan taxanaan ka dhigi doonaa idam alle halka ayuu ino joogi doonaa maanta
دكتور عبد القادر مود عبد عبدي رنتي ويا ارق اسو جوجا سان هورو شيغ وين واخ بدن حريركي هلكاين دحمري انقلابكا و هو كوسلسنا شيكدي اديغي نيكا اوديغي اد شيكيستين قيبهنا دمبه ايان ان شاء الله ان كوسو قادن دونا فرينتا او دمبيسا ددكا مانتا نول دانيالدا الدولنيمدا يو قرانيمدا او هيلان اما جعل ملكا او درس مخويا ورتا انت اميركا لغارين وحا الى يابدنا سو كوسو دو حبسي الله يابني marka dad waxa jirtay kala badan oo xabsiga laga siiday oo nimanka hadda aan soo sheegay oo kamid aha markii xabsiga ay ka baxeen martiqaad baa loo tiri loo fidi madaxtooyada ayagoo la raali gelinayo oo la yiraahdo dalkiina aad ku xirneedeen shalayna askar baa idin wardiyay jirtay markaad madaxda ahaadeen halkana hadda xabsiga aad ku jirteen sidii oo kale ayaa gaar idin laga hayay hadda waa kaasta qarna shaqadoodi baa lagu celshay kuwana haddii waxa la yiri waa kaas markii hore oo businessman iyo waxba iska aadan shaqooyinkeena waxa dhacday markii ayaguna inta lagu yiri in qudbooyinka ay jeediyeen ay kamid ahayd taa xabsiga ay qudbooyinkii ay meesha ka jeediyeen inay dhaawac noogeysteen dadka idin xirnaa waxaan weesanay joodariyal baan weesanay aan ku saaxano waxa haysan dharkayna caadiga ah haysan maxabiista isku dhex jirta kuwa xukuman iyo kuwa la xukuneenba waxa dhacay dulkaasi markii dibadda uu baxayney halka ka hadleen in la weeraray oo la yiri raadiyo aan haysanay raadiyashina laga qaado joodariyashi qaar la yiraahdo soo celiya taa annaguna aan ka gadoodnay oo aan diidno aan waxaan idinku ogaan albaabka kama soo galin laakiin waxa dhacday in laga qaado wax alaale wixii raadiya la yiraahdo oo la yiraahdo raadiya caadiya idaacada aad ka dhigaysataan baa idigu dhejinayna markaas raadiya muqdisho meel walba lagu dhejiya aan wax kalaba lama maqli jirin war dibadda nooga yimaad mooyaane waxaa kaloo nala yaabadnaa maxaabiista gudaheeda inay ka samaysmeen guulwadayaal guulwadaa banaanka jiri gudaha maxbuuska inuu guulwada ka dhasho oy noqoto maxbuus aan markii hore aan waxba lagu haysanin in wax loo yeelo oo qaarkood xabsidaa in lagu xukumay waxaa jira waxyaalo tiro badan oo waxaa dadka toogashada lagu xukumay sidee ahaayeen naftooda waxaasoo dhan waxa weeyaan wax in laga hadlo ay ummadda inay ogaato ay u baahan tahay weeyaan insha allah marka fariinta aan u diray waxa weeyaan dhalinyarada horta dadku waa inay ogaadaan anagu inaan dowlad lahayn kala dambeen maxkamado nidaam dowladeed ka jira adduunyadoo kale aan lahayn dadka hadda jooga ee 40 jirka ama 50 jirka waxay u badan yihiin dad aan dowladda arag dowladdu waxay tahay maysanaan laakiin waxay arkeen meel wax la kala boobay nin walba wax samayso wax dhiso wax yeelo dimaha marka waxa u baahanahay dadka farakutiriska ee dalka weli nool in ay ka warramaan wax dowladnimo la yiraah dadka inay la sheegaan lana maqlo dowladnimada ma aha tan maanta dalka lagu dhaqaya ama joogto wayahay wayahay aad iyo aad baad maasantahay mudane inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni maanta nagu mahadcelina safety kacaanka yaa soofeeyey oo aan qaybo dambe kale insha allah idinla wadaagi doono sida uu doctorka inoo sheegay waxyaabo badan oo goobjoog u ahaa ayaan insha allah idinla wadaagi doonaa farriinta dambe uu doctorka dilaya oo ku salaysan dhalinyaraduna inay dhegaystaan dadka aqoonta u leh dowladnimada waa shay muhiim ah dhammaan dadka onlineka ku jiro waxaanu leenahay waad maadsantihiin doctore adiga waxaan ku leenahay waxaan leeyahay wax badan oo aan hadda ka tegey wax kale agama aanan tegin sax dhib bay geysanayaan oo aan ognahay waa dhibta ay geysanayaan waxa weeyaan
nin baan hadda waxaan dhihi karnaa aabihii sababtaasaa loo diray, inuu markaasi isagana dee meeshaas wax ka qaato oo magaciisa dhibaato kala geysto. Marka wax badan oo wax badan oo kala, war dadkaayaga waxaysan ogeyn madaxweynahooda sida loo diray. Marka aan baashana ka hadlo ninkaa odaygaa ee xeer ilaaliyaha guud ahaa, waxaa loo diiday inuu baaro kiiska madaxweynihii la dilay dalka, askariga dilay, birmadka booliiska u joogay, birmadka booliiska yaa laga qaaday, waxaa la geeyey ofiisa traffic, asoo birmadka booliiska, xafiiska traffic-da laga qaxeeyey, waxaa la geeyey haddana laascanood siduu ku tegey. Marka intaas dariiqaas oo dhan inaanu marno oo wax ka ogaano dadka ogyihiin aa loo baa, waa la dilay madaxweynihii, ninkii dilay baa la yidhi, xaggee sawirkiisa yaa arkay, laascanoodaa lagu toogtaalay. Marka waxaasoo dhan waa wax qarsoon wey oo ay dadka inay ogaadaan ay u baahan yihiin, inta ogna inay ka waranto ay wax ka sheegto ayaa loo baahaya. Mala awaalkan mediaha lala wareegaya ayaa meesha ka baxaya. Marka xaqiiqdii baan ognahay, xaqiiqdii baan haynaa, wax walbaba dadkii gacanta ku hayay baan sheegi karnaa insha allah. Way halka soo galay adigoo dhammaystay cafu way qaybaheena dambaan insha allah. Wixii saad sheegtay ilka dhiigla barna waa la tufaa, barna waa la liqaa, wixii aanan dhib keensanaynin qaybaheena dambaan kaga hadli doonaa, wixii utumo iyo xasalado soo kicinayana si gooni ah looga hadli doonaa. Aad baad mudan u mahadsan tahay, waadna ku mahadsan tahay qiimaha waqtigaaga qiimaha leedna siisay dhammaan inta dhegeysanaysa. Sidoo kale iyagana waan u mahadcelinaynaa iyo inta soo geli doonto. Airo TV waxay mar walba tirtirsiin gelinaysaa ama guwaabinaysaa qof kasta oo jecel inuu bulshadiisa la wadaago wixii talaayo tusaale ah. Waan ku soo dhoweynaynaa golahan, waadna mahadsantihiin mudane. Aad baad mahadsantahay mar kale. Salaamu calaykum.